ang bakalahan. Aragtida kalgacal indhihi dare isku egan jiray cishqiga unkii aan baqan lahaa. Unugyada qalbiga ubaxii ka baxay ayutin heliyo iftiinkii bannaa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa. Unugyada qalbiga ubaxii ka baxay ayutin heliyo iftiinkii bannaa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa. Intifaaca iyo dhal aaya wacan qubad iyo caroor ina doogsi badan la idin ajiide akhrinaye ducada aqbalkii sama akhrinaye ducada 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 aqbalkii sama. Intifaaca iyo dhal aaya wacan qubad iyo caroor ina doogsi badan la idin ajiide akhrinaye ducada aqbalkii sama akhrinaye ducada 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 aqbalkii sama. Urkiyo wadnaha ulashada rajada wada eegan jiray aqbalka helin aayihii sama. Urkiyo wadnaha ulashada rajada wada eegan jiray aqbalka helin aayihii sama. Unugyada qalbiga ubaxii ka baxay ayutin heliyo iftiinkii bannaa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa. Unugyada qalbiga ubaxii ka baxay ayutin heliyo iftiinkii bannaa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa eyankii axdiga wada oofiyo labadii ifkaba iska aamino arooskiinan bilaan cumar iyoy asmay udubkiina dhisa. Intifaaca iyo dhal aaya wacan qubad iyo caroor ina doogsi badan la idin ajiide akhrinaye ducada aqbalkii sama akhrinaye ducada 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 aqbalkii sama. Intifaaca iyo dhal aaya wacan qubad iyo caroor ina doogsi badan la idin ajiide akhrinaye ducada aqbalkii sama akhrinaye ducada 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 aqbalkii sama.